haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calan sida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar ogan beelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay calan sida media wararkii ugu dambeeyay ururka al-shabaab saraakiil sarsare ayaa isla markaasina aad loo dilay si kasaba haatee duqeyn xoogan ayaa xala halkaasi lala helay saraakiil culculus oo magacyadooda lasoo gudbiyey isla markaasina dad badan oo shacab ah nafta u keenay ayaa xalay waxaa la leeyahay diyaaradihii maraykanka ahaa oo aada u xanaaqsanaa isla markaasina kenya kasoo kacay ayaa dukum daakum ka dhigay ayaa la leeyahay warar dheeraad ayaa kasoo baxaya sidoo kale warar kale xiise ayaa idin haynaa daawadaal nala joog dayuurada dagaal oo loo malaynaya inay leeyihiin ciidamada maraykanka ee jooga qaybaha soomaaliya kamid ah iyo kenya ayaa duqeyn culus xale ka fuliyay degmooyin ka tirsan gobolka jubbada dhexe iyo jubbada hoose isla markaasina saraakiil sarsare oo caanka ah halkaasi la sheegay inay halkaasi gawaaridooda ay ku gubeen goob joogayaal ku sugan jubbooyinka ayaa sheegay in xalay ay arkeen dayuuradaha dagaalka oo aada u ifaya isla markaasina hubka ay ridayaan ifkooda ama ma aragtay iftiinkooda meel dheer laga arkayo isla markaana magaalooyinka qaar ee leerar waaweyn ku ifiyey kadibna la maqlayay duqeyn culus oo rasaas la isweydaarsaday isla markaasina duqeymahaasi ayaa la leeyahay gandaalo culus oo halkaas lala helay ayaa waxaa laga maqlayay meelo aada u fog ayaa la yidhi saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in xalay iyaga iyo saaxiibadooda caalamiga ah ee maraykanka ay duqeym ka fuliyeen goobo muhiim u ah ka tirsan jubbooyinka isla markaana ay khasaaro culus gaarsiiyeen ururka al-shabaab isla markaasina saraakiil halkaas ku shiraysay waxaa la leeyahay dhowr madaafiic la dhex dhigay isla markaasina la yidhi midna muusan ka fiigin si kastaba haatee saraakiishani ayaa ku faantay ee soomaaliyeed inay halkaasi saraakiil sarsare ee shabaab ay ku dileen degmooyinka jamaame salagle jilib iyo deegaano xaramka ayaa la sheegay inay yihiin goobaha duqeymaha culus xalay lala dhacay isla markaasina xalay waxaana la sheegay in halkaasi lagu dilay dagaalyahanada iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka al-shabaab isla markaasina dadka deegaankaasi si bilaash ah u xukumi jiray isla markaasina xog ku haystay jamaame iyo saglaale iyo jilib ayaa la yidhi saraakiishani waa kuwa ugu waaweynaa isla markaasina dadka ay ka kaadi jireen saraakiisha ka tirsan militariga soomaaliya ayaa sheegay in duqeymahaasi lagu dilay saraakiil lagu kala magacaabo macalin arbow oo ah ninka ugu qatarsanaa deegaanadaas isla markaasina baadigoobka diyaaradaha ay hayeen isla markaasina halkantaal oo keliya keligiis lagu sharfay isla markaasina dhulka lagula aasay ayaa layidhi iyo saraakiil kale oo asna magaciisa lagu magacaabay sidoo kale magaciisa waxaa lagu soo goobay axmed hase ahaatee ma jiraan weli warar madax banaan oo xaqiijin kara isla markaasina saraakiisha militariga ay ku faaneen labadaas sarkaal ee dadka nafta u keenay inay mingantaal ku dhufteen halka saraakiil kale oo ku-xigeenadoodii ahayne ee ayagana meeshaasi dhulka dhigeen si kastaba haatee wararkaasi wixii kusoo kordhay iyo saraakiishaasi culculus ee la dilay dib ayaad kala daawan doontaan ama ka daawan doontaan calan sida media fadl nala joog dhinaca kale senator yuusuf geele oo ka digay in madaxweyne mucaarad ah loo doortay galmudug isla markaasina sheegay haddii madaxweyne mucaarad ah uu kasoo baxa galmudug ay noqon doonto khilaafka inuu sii daba dheeraado isla markaasina wax shaqo ah aysan la lahaa doonin farmaajo iyo khayre taas oo micnaheeda uu ku sheegay ha la doorto nin madaxweyne farmaajo iyo khayr la shaqayn karo senator yuusuf geele ugaas oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda guud ee galmudug iyo dadaalada ka socda dhuusamareeb lagu jiro dhismaha maamul u samaynta gobolkaasi isla markaasina lagu yegleelo halkaasi maamulkii labaad ee yeelata galmudug oo loo wada dhan yahay senator geele ugaas ayaa sheegay in galmudug ay kusoo daaheen khilaafyo aada loogu dhibaatooday loona baahan yahay in lagu gudbo isjijiidkii hore ee lagu haqabtay horumarka maamulkaasi isla markaasina deegaanada dib u dhigay sidoo kale wuxuu tilmaamay in xildhibaano ahaan ay waayeen fursad ay ugu shaqeeyaan deegaanada dowlad goboleedka galmudug isagoo sababta ku sheegay khilaafka madaxda maamulkaasi kala dhexeeya kuwa dowladda federaalka soomaaliya senator yuusuf geele ugaas oo hadalkiisa sii wata ayaa ka dalbaday xildhibaanada cusub ee galmudug inay u istaagaan badbaadinta galmudug wuxuuna ugu digay inay doortaan madaxweyne mucaarad ah isagoo carabka ku dhuftay inay muhiim tahay in la helo madax lala shaqeyn karo ama la shaqeyn karta dowladda dhexe islamarkaasina farmaajo ra-iisul wasaare khayre isla markaana samatabixin karta galmudug ayaa warbixinta lagu yiri ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in galmudug ay hadda joogto meel wanaagsan loona baahan yahay in ay horey usii socoto isla markaasina halkaasi laga soo yegleelo madaxweyne mustaqbal ah isla markaasina maamulkaasi wax badan u qabto hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan meel xasaasiya uu marayo dhismaha galmudug isla markaana uu soo shaac baxay khilaafka u dhexeeya dowladda iyo madaxweyne axmed ducaale geele xaaf oo
oo olole ka wado magaalada Kaalkacyo isla markaasina doonayo in halkaasii uu ka soo taago maamul cusub oo halkaasii ka soo yagleelo sidoo kale khilaafkaasi ayaa waxa uu muuqanayaa ki Jubaland oo ka dhacay halkaasina lagu doortay saddex madaxweyne in ka badan taas oo hadda la rajaynayo markii uu sumare madaxweyne uu ka soo baxay dawladda ayaa qoonsan tahay in Axmed Madobana halka ay ninka lagu magacaabo Xaafne oo halkaasii ka soo sameeyo madaxweyne kale sidoo kale haddii dawladda ay aan qoonsanayn wax socona ma lahan oo waxa laga yaabaa sidii maamulkii Jubaland inay cun qabteen xuggan ay saarto madaxweyne Xaaf dhinaca kale shir baydhabo uga furmay laba maamul goboleed iyo qodobada looga hadlay ayaa ka soo baxay magaalada baydhabo ee xarunta maamulka Bay ayaa waxaa lagu wadaa inuu ka furmo maanta shir u dhexeeya madax kala socota maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle labada madaxweyne ayaa waxaa la leeyahay shirkooda arrimo muhiim ah kusoo qaadan doonaan shirkan oo laba ciishe socon doona ayaa qabsoomidiisa waxaa labada maamul go'aamiyeen dhowaan markii madaxweynaha Hirshabeelle uu tagay baydhabo isagoo halkaas uga qayb galay munaasabadii lagu dabaaldegayay sanad guuridii koowaad ee markii la doortay madaxweyne lafta gareen isla markaasina baydhabo ku dhashireen waxaa shirkana ka qayb galaya madax sarsare oo labada maamul iyo mas-uuliyiin kale waxaana soo qabanqaabiyay wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed iyo Midowga Yurub ayaa la yiri wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed Axmed Madobe Nuuno ayaa sheegay in shirka diiradda lagu saari doono horumarinta maamulka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayna kaalin weyn ka qaadan doonaan safiiro ka socdo wadamada Yurub isla markaasina garab istaagaya labadaas maamul waxa uu sheegay in sidoo kale inay shirka looga hadli doono sidii labada maamul ay isaga kaashan lahaayeen mashruuca uu bixinayo Midowga Yurub kaasoo ku saabsan kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta labada maamul si kastaba ha ahaatee labadan maamul ayaa ah labada maamul keliya ee wada shaqeeya isla markaasina diris ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ay u taageersan yihiin halka maamulada kale aysan dowladda federaalka Soomaaliya taageersanayn si kastaba ha ahaatee Midowga Yurub iyo deeq bixiyaasha caalamiga ah iyo beesha caalamka ayaa intooda badan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed loo diraa maadaama maamulada kale ay dowladda federaalka Soomaaliya kasoo weeraysay shirkaasi wixii kasoo baxa dib ayaad ka daawan doontaan calaamada media fadlan la joog dhinaca kale mar runba maxaa ka jirin Al-Shabaab ay dib ula wareegtay deegaanka Toro-Toro kadib markii shalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa danab ay si weyn ula wareegeen meesha lagu magacaabo Toro-Toro oo muhiimad gaar u leh ururka Al-Shabaab 99% waxaa la leeyahay ururka Al-Shabaab waa keliya degmada keliya ee ku dhaaran jirteen maadaama ay ku taalo maxkamadda keliya ee malaayiinta doolar lagu aruuriyo isla markaasina qof kasta oo siyaasi ah ama shacab ah uu doonto meeshaasi maxkamad sida la sheegay Toro-Toro waxa ay tahay maxkamadda keliya oo dadka lagu kala xukumiyo isla markaasina ah maxkamadda ugu weyn ee Al-Shabaab ay leedahay oo ah meesha ugu muhiimsan shalay ayay la wareegeen maantana waxaa la yiri waa ay ka baxeen taasi ayaan la garanayn laakiin Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dib ula wareegtay deegaanka Toro-Toro ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay shalay ka qabsadeen ciidamada xoogga dalka gaar ahaan kuwa kumaandooska ee loo yaqaano danab isla markaasina si weyn u tababaran saraakiisha danab ciidamada danab ee dowladda hogaaminayay howlgalka deegaankaasi lagula wareegay ayaa waxa ay sheegeen inay qabteen xubno ka tirsan guddoomiyaha maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo xubno kale oo ka tirsan kooxdaadi Al-Shabaab isla markaasina aad u sarsareeya hase ahaatee warar saacadihii ugu dambeeyey ay Al-Shabaab ku daabacday baraha internetka ayaa waxa ay ku sheegeen inay ciidamada danab ay si nabadgelyo ah deegaanka uga baxeen isla markaana ay iyaga magaalada dib ula wareegeen taasi oo macnaheeda tahay shalay ayay qabteen ciidamada isla markaasina dib ayay uga baxeen oo shabaabkii ayaa kusoo laabtay ma jirto weli wax war ah oo dhankooda kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose sidoo kalena lama hayo warar madax bannaan oo xaqiijinaya ama beeninaya sheegashada Al-Shabaab ee ah inay Toro-Toro la wareegeen Toro-Toro ayaa meel muhiim u ah dowladda Soomaaliya mar haddii ay la wareegeen sababta ay imanka keentay inay dib ugu laabteen ayaa la yaaban yahay dad badan ayaa waxay isweydiinayaan haddii ay ka laabteen waxaa macquul ah Toro-Toro hareeraheeda dhan inay Shabaab joogaan islamarkaasina ay ka cabsadaan habeen walba ina gaari qaraxa lagu soo weeraro saldhigyada halkaasi ay ku leeyihiin si kastaba ha ahaatee maxkamadda ugu weyn ee Al-Shabaab ayaa halkaasi ah qofka shacabka ah ee maanta ay dulunto dowladda Soomaaliya ama qof siyaasiya uu dhul ka dhaco meesha keliya oo cadaalad u doonta ayay ahayd meesha lagu magacaabo Toro-Toro isla markaasina Shabaabka ay ku xukumiyaan sidoo kale waxaa la leeyahay qof kasta oo ganacsada ah oo magaalada Muqdisho jooga waa halka laga soo waco la yiraahdo Toro-Toro imaaw kadibna lagu xukumiyo hadduu diidana waa meesha laga soo amro si kastaba ha ahaatee Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay waxaa inoo soo socda warar kale oo xasaasi ah fadlan nala joog.
هذا دي دورتان هذا المجال ده نبت كيلو وايو بابورت هو ويني تان كذلك قلي جد لحيرة مجرى والله ثم والله والله ثم والله.